siyaaniyada ugu yar aad u samayn karto qof bili aadana kaba soo kow inoogu dardha diinteenni hooyaa meeshay timiday saddexba ka imo hooyaa timiday waxaa timida haddana dhaqankii dhaqankeenni soomaaligii inagoo eegana dhaqanadeenni soomaaligeed inagoo eegana waxaa kuu timiday sodoh war kelmaddan sodoh yaa la khalad fahmin hablo kelmadda sodoh yiinaa khalad fahmin sodoh waa hooyo ninkanaad jeclaatay de hooyo jeclo ifka kuu keentay baa jirtaa yaa keenay ifka waa hooyadiisan aad nacaysid baa keentay ninkanaad iska jeclaatad cidlada ka soo jeclaatad soo kaxaysatay kaa mas-uulka ah qof baa ka mas-uulahaa oo noloshiisa ka mas-uulahaa oo hadduu xanuunsado u fikirayey oo hadduu cilmi hadday doorsama meel u gaaday ama meeshan adiga iyo munaasibadan uu kusoo saaray keentay oo soo istaajisay kow taa ka fikir logic aynu u fikirno talabaad leedahay yani option uma heli option hayga qaadato inuu hooyadii ogolaansha hayga qaadato inay gurigayga timaado that's wrong sababta oo ah hooyadaa markay imanayso guriga hooyadaa isaga kuma tiraadi war hooyadii baa imanaysa ama walaashii baa imanaysa guriga madu ogoshahay kuma timaadid kuma tiraadid sababta aad u weydii sababta uu ku weydiinayaa maxay tahay hooyadaaba ii imanaysa anigii weydii weydii aniga ka hor intayna hooyadaa iman maxay tahay sababta ku xidhaysa waayo hooyadaaba kumaad xidhin isbarbardhig waa in labada qof ku sinaa